فاضمة عبدي جيحو او اتاغن قبشادة كرسيغا هاوينكا اسمامول كوجيرا يا سي رسمي او غهدش بقوديغا دورشوين كمادا حبانان ايو حدودها الدالكا اي بي سي دا شهادة دا مشرح نمان ايو شرح داي ودياشا دقنكا ايو هاوينكا ايو دالن يرادا ديغانكا ايا سي وين وصو دوي اي ترتنكا اي غالي دون تو فاضمة ايو اغو دعي اي ان اللا او افوض دي ايو ارنتاس مغا عيغا وا مهشموانا حاي maanta sidan filay qof kasta waad arkahaaya meeshan wixii ka jira gabadha walaashay Faadimo Cabdi Jiixo waraaqdi ku shaqo gal lahayd in la soo siiyay yaan hadda diyaar u nahay inaan shaqo galno meel aan joognaba waxaan ka codsanahay gabadhan inaas hiil ii hoo u garab istaagtaan anigana way garanaysina u maleeyna dadka ugu xirnaay fadlan meesha aad joogtiin ba waxaan ka codsanaa Faadimo inaas kuula siisan wa salaam aleekum raxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن روجير ميل والبوجوكتين إن سلامة سلام كدب وحن روا قبديه ولا له أودياش مانت هل كان سكوي إمادين أو سبورت إسيين إن وراغ دي آي إي بي سي لسيو إن مهدوين وعليو وان ده قفل با أو إيسو بحي مهدوين إن وعليو آدبان مهدوين إن علينايا waxaan rabaa reer wajeer inaan halkan ka salaamo oo u sheego maanta inaan shaqo tagi doono oo waraaqdi IEBC na la siiyay meel walba ayuu joogo inaan u imaado doono oo cod ka tuugi doono insha Allah anagoo gargurineyna inaan u imaado doono oo cod ka tuugi doono oo waxaan ka barayaa inay si fiican noo qaabilaan oo codka na siiyaan codkii wajeer insha Allah lagu xureyn lahay ilaa inuu ka dhiga waxaan rabaa inaan waxa kaloon rabaa inaan hal aan kalimad u sheego qof walba oo kursi u taagan inuu si daacad oo ammaan jirta inuu kursiga ku raadsado codku ku raadsado anigoo taxgelinayna reer wajeer meel walba joogaan oo ammaankii dhan walba ka fiirinayna marka walaalayaal waxaan leeyahay aad ba u mahadsantiin inti meeshan igu imaadi oo soo baxday